maanta waxaan idiin soo jeedinayaa walaalayaal haweeney bishiiba saddex jeer suubanaha sala allahu calayhi wasalam aragta iyo sha'nigeeda iyo waxay samayso iyo siduu xaalkeeda allah subxaanahu watacaala uu ka dhigay ayaan idiinku soo gudbin doonaa videogan insha allah biidhnillaahi alkariim. markaasaa waxaan dhahay wallaahi wabillaahi watallaahi suubanaha waay sala allahu calayhi wasalam. wuxuu ku dhahay layii sheeg waxay idhahday wuxuu idhahay ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احبتي في الله كسود هذا شيخ ريمي شانل. waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad siyoodah kastoo aad jirtaan yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin rag iyo dumar allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh adduunya meelsan leh aakhira janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena aamin aamin aamin. allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla sahil muraadi ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله كسو دوادا فيديو عصب إيه مقال عصب ما انتو حان إذن سو جيدنا يا ولاليال هويني بشيبة سدح جير سوبنها صلى الله عليه وسلم أركتا إيو شأني جيدا إيو وحي سميسو إيو siduu xaalkeeda allah subxaanahu watacaala uu ka dhigay ayaan idiinku soo gudbin doonaa videogan insha allah biidhnillaahi alkariim. la socda videogan ilaa dhammaadkiisa fadlan haddii aad ka heshaan amar ma ahee liketa sidii roobka inooga yeela subscribe-na soo dhaho nagu soo biira gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doonno insha allah. sheertana ku qabta si aad u heshaan addaal cala alkhayri ka faacili. videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay walaalayaal saan hore idiinku soo sheegay aniga oo sheekh riimi ah iyo haweeney suubanaha sala allahu calayhi wasalam ku riyooto bishiiba saddex jeer haddaba waa bil kasto muddada ay bilaabatay ay ku bilaabatay riyooyinkaas ayaan idiin soo gudbinayaa. waxaa laga yaabaa aniga kuu soo gudbinaya in sanadkiiba xitaa hal mar aanan ku riyoonin suubanaha sala allahu calayhi wasalam. adiga i daawanaya saasoo kale waxaa laga yaabaabo shantii sanabo inaad hal mar aragto amaba aadanba arkinbo amaba cimrigaaga in aadan arkin suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaa ay dhici kartaa inshaa allah. haddaba videogan waxaan kugu soo gudbinayaa gabadhaasi muddada ay ku bilaabatay inay arto suubanaha sala allahu calayhi wasalam muddo intee la eg ayaa laga joogaa haye bil kasta saddex jir ayay aragtaa. qaabka ani iyo ayada qisada inoo dhex martay iyo mucjisadana kala qabsatay ayaan idiingu soo gudbinayaa insha allah biidhnillaahi alkariim. balse intaan idiin soo gudbinin dad badan ayaa isweydiinayay masaajidkii xaaladiisa meesha uu maraayo masaajidkii ayaan garanaysaa idiin soo gudbin doonaa meesha uu marayo insha allah biidhnillaahi alkariim si fiican ila soco. masaajidkii meeshaas ayuu maraya waad ujeedaan maasha allah tabaarakallah derbigiisa waa la dhisay waa loo dhisay albaabkan meeshaan haddeertaan albaabka hore ee kamerada ay idiin qabanayso waa albaabkii oo ganjeelka la saari lahaa jameecada ay kasoo galaysa waaye barxaddan aad ujeedaanna waa barxaddii magaranaysaaye ii sheeg adiga gambaluulka loo dhisi lahaa gudahana waa ujeedaan rinjigii waa uu bilowday gudaha waa laga soo cadeeyey rinjigii ayaa inoo dhiman insha allah biidhnillaahi alkariim. hadduun ilaahay diidin bisha ramadaan taraawiix ayaa la rabaa in lagu tukado bisha ramadaan ayaan rabnaa inaan daah furno biidhnillaahi alkariim kisir ayaa inoo dhiman kisir inoo dhimanna insha allah biidhnillaahi alkariim waa dhammaystiri doonaa hadduu alla yidhaahdo. ogsoontii rajab ayaa lagu jiraa shacbaan ayaa magaranaysaa dhexdan ku jirto waxaan rabnaa walaalayaal
kistan yar inoo dhiman inaan dhameystirno hadda masajidka waxa uu dhiman barkadii haduu alle yiraahdo lagu weesaysanayay iyo laba musqulood iyo safiitadii magaranaysay lagu dhajinayay gudaha iisheeg alwaaxga iyo masaabiirta soo jeedo lagu qarinayay foolxumada lasaga qarinayay iyo marwaxadooyin ilaa iyo afar marwaxadood saf hore oo laba marwaxad ah iyo saf dambe oo laba marwaxad ah iyo laydharkii ugu yaraan ilaa iyo afar xabo yacni safkiibo haduu la kuuroon yahay saddex safkiibo ilaa iyo saddex nal ilaa iyo afar nal in magaranaysay laga dhigo haduu la yiraahdo iyo sameecadihii iyo raadiyihii iyo makrofanadii haduu la kuuroon yahay intaas ayaa inoo dhiman walaalayaal masaajidkii waa gabagabo waxa keli ah oo waxa yiran yahay waa aakhir saac ayaa la marayaa daaqadihii waa lagu dhejiyey albaabadii waa lagu dhejiyey waa la kaamil yeelay waa la daboolay meel kasta waa dhagdhag arin kasta waa dhagdhag faillaahi alxamd dhagxaantii sagxadda waa lagu daadiyey keli ah waxaa inoo dhiman sagxaddii oo magaranaysa la shamiindeeyo iyo musqulihii iyo baraagtii iyo sameecadihii codka lagu baahinayay iyo makrofanadii iyo safiitadii iyo magaranaysa qurxintii rinjiyeynteeda iyo labada albaab ee banaanka midka banaanka ah oo jaamacada kasoo galayso iyo mid dambe oo magaranaysa jaamacada ay kasoo galayso ayaa magaranaysa inoo hartay khitaamuhu miska ayaa la marayaa falyatanaafasi almutanaafisuun haddaba waxaan rabnaa konton qofood oo qofkiiba dar ilaahay ula baxo $100 waa $5,000 hal qof ahlul iimaan ah ayaa bixin karo sida masjidka bilowgiisa ii sheeg adiga gabar ahlul iimaan ah ay magaranaysaa bilowday gabar kaleentana saasoo kale keligeeda $5,000 ayaa magaranaysaa ay soo baxsatay magaceeda ma sheegi doono yacni markii dhexda la marayay gabar ayaa $5,000 la soo baxday hal qof ahlu iimaan ah ayaa bixin karo haddaan anaga aan helno qof ahlu iimaan ah dhahayo sheekh riimiyow masaajidka inta ka dhiman marka laga saaro manaarada manaarada soonka intaan la gaarin lagama gaarsiin karo manaarada bacda ramadaan ayaan dhisanaynaa insha allah biidnillaahi alkariim hal nin rag ayaa jiray dhahay insha allah markaan xajka kasoo laabto aniga ha laygu faatixeeyo ayaa haddii caafimaad uu qabo isagaas ayaan magaranaysaaye aan u rajaynaynaa in magaranaysa manaaradu waxay ku baxayso uu isaga qaato iisoo qiimeey ayuu dhahay insha allah iskuma dayn inaan soo qiimeeyo balse hawshii kale ayaa ii taashay hawshaas ayaan ku mashquulay sidaas daraaddeeda qofkaasi ayaa laga yaabaa inuu magaranaysaa uu qaato wixii kasoo cusboonaado dib ayaan idinka soo sheegayaa laakiin masaajidkii allaahu akbartiisa $5,000 ayaa inaga xigta walaalayaal $5,000 konton qofood ayaa lagu qaadan karaa iyadoo aan la dareemin waxaa la yidhi cirbad hadday ururto waxay u qalantaa faas amabo masaar qofba siduu u yaqaano ayay u dhigantaa ayaa la yidhi waxaa kaloo la yidhaahdaa yacni tiftif badatay yacni roob ayay magaranaysaa isku bedeshaahaa la yidhi marka sidaasoo kale $100 wax kaama dhibayso haddii kontonkaas qofood aan raadinayno aad ka mid noqoto dad boqol la bixi lahayd dad laba boqol la bixi lahayd dad saddex boqol la bixi lahayd dad $500 la bixi lahayd dad kun la bixi lahayd haddii $5,000 dhanba anaga aan u baahannahay aad la bixi lahayd faillaahi alxamd waa aad baan magaranaysaa kuugu mahadnaqi lahayn insha allah beytkii ilaahayna waad gabagabayn lahayd wax kale looma baahnaan lahayn meeshaasi ayuu marayaa qofood yacni haddii hal qof uuna bixin karin $5,000 insha allah shan qofood ahlu kheyr ah min kun bixiso ayaan u baahannahay haddii oo shan qofood min kun ay bixin weyso insha allah waxaan u baahannahay 25 qofood min $200 bixisa haddii saas la waayo 50 qofood min $100 dar ilaahay ula baxo 5,000 ayay noqonaysaa insha allah biidnillaahi alkariim lambarka meeshaasan ayaan idinku soo qoray waa laba lambar midna whatsapp ayuu leeyahay si aad noogula soo xiriirto waxaad noo soo dirtay si aad noogu soo sheegto midna waa midka ii sheeg adiga gacanta ii sheeg adiga qaadka ah
وامد كان واتساب مالها وامد كان متك عادي جا مركز تو نيجا عن وتو 17 كمتك قدام بيا وعي لبضل لمبر ماشان كقرن متك كويت وحواي ولبوشن لب اللي حل شن شن سديد سجاشن يسده تواني يتضبو EFC يذهب وأولي هاي وحقوس وبحاي وعبد القادر سيد إبراهيم لمبر كالانتي وكان السجن واتساب أيولي هاي إن إيشك هذه يذهب مالها لكن EFC وأولي هاي استغنى وحويان و لبشن لب اللي حل مركز له هل كلا يا رهايا وسدح إبر أفر سجال هل إبر استغنى وحقوس وبحايو عبد القادر سيد إبراهيم هذا ولا يا بلنتين و خنتن كاس قفوت أما با شن لبتن كاس قفوت أما با شن تاس قفوت أما با هل كاس قفوت إن شاء الله بإذن الله الكريم انت أسمع وقبحه قبل أن إذن شيء مركا معجزة نكال قبصة مركا هوري قبل داس وحي قدا عانو أي قدا وادتك قاد لي ذا لده هايو ومقراني سا إيشي قدي غباديها ليشا إيو مقراني سا عانها قوتان كرربتا مقراني سا مركاس كبعدي فائدو كرربية واي قبل داس وعانو لي riyo ay aragtaa riyadaas ay aragto cid ay la wadaagto malaha aan ka ahayn ninkeeda ninkeeda ay la wadaagtaa ninkana waa maxay waa biyoole ii sheeg adiga xaafadaha ayuu biyo u dhaamiyaa wuxuu wataa gaari dameer ayuu wataa iyadana waa aanoolay isagana waa biyoole waxay dhahdaa riyo aynkaasa ayaan arkaa maxay tahay riyada waxay dhahdaa bishiibo subhana sallallahu alayhi wasallam ayari igu yimaado waxaan u idhaha Allahu Akbar nasiib badana ar qofka sadaa adi ahaan lahayd fiicnaan lahayd ama hadii ani aan ahaan laha fiicnaan lahayd suubanaha markuu u yimaado wuxuu idhaha magacayga iyo magac aabahayga iyo magac abowayga ayuu igu wacaa iblaayo hebel hebelay إن شاء الله بإذن الله الكريم أنيغا إيو أديغا جنة الفردوس الأعلى إسكوبوس أيان ديغن هاي ودقينا ما هديحح أيان ديغن هاي إسكوبوس أيان ديغن هاي واي أيان ديغينا ماها وصوكا ويبت إلم بايغا تمادو مركزك بعد نحن حريص أيان دريما haddana saasoo kale bishiibo tobankii habeen hal mar ayuu ii yimaadaa toban habeen waay bishi min hal ayuu ii yimaadaa saddex maalmood ayuu saddex habeen ayaan ku riyoodaa badanaaba saas ayuu idhahaa habeenadii ugu dambeysay oo aniga aan ku soo tabi doono ani aan ku soo raadinayo sheekh Riimiyo waxa uu idhahay ilaahay maad wax weydiisatid إلهي واحد دون تدوكو يلاياي ويا بيتري مركاسا واحد دمعي إلهي توك أيال وقلوه ياي إلهي بري أيال وقلوه ياي إلهي ماد بريدد وحيدة هذي ويل أيا جرؤو عانهان أني أنكسو برباريي وح أنكسو بري جامعات أيو دميي قرق أيو إيجوغا وإصلاحات لي بجاجل أيو مر نقضي سوء برنايي badashti shil ayuu galiyay lacag oo aan si badneen ayaam garaneysay lagu gaday waxa ay gashay inta wiilkayga meelahaas uu kaaga dhici lahaa oo ma garaneysay lagaaga dili lahaa ama uu kaaga dhiman lahay shaqo u raadi meel kastaan galay geed dheer iyo geed gaaban aan fuulay wiilkaygu waxaan u waayay shaqo wuxuu yahay engineer dhismaha ayuu aad ugu fiican yahay laakiin wax kasto waxay noqotay qowmi ina adeero ayay noqotay amaba laaluush la diibayo wiilkayga hadduu ahaan lahaa gabar qurux badan isla markii shaqo waa uu heli lahaa wiilkayga hadii yaani ii sheeg adiga laandheera uu ahaan lahaa in adeeryaalkiisa meel kasta ay joogaan waa uu heli lahaa wiilkayga hadii hantiilo uu ahaan lahaa laaluush intuu bixiyo ayuu shaqo heli lahaa laakiin intaba maba ahabo ilaahay ayaan ku xiranahay laakiin wiilkay guriga ayuu ku soo ururay waxaan isiri ilaahay bari ما
مادام صوبانها سان او كليه هاي هدانا وحا ايقاشي بل اكاذبو بل ريوين كان اذي اركيسد وحييهين بمبتا قانيدي بل قفيا قانا ويدي بحيدا هذين ايا ريوين كاسي وحان اسكودي ان لاي ترجمو كبر عانها ايقا قادتا ايا ايقا صوت المانتي وان صوب بحي وحالا ايشيغا دوكسيغا ان لغا هلو دوكسيغي ايان كو ايميت هاد ديرتان ايو بحيا لاي دهي هادانا وحان ايميت مساجدكي مساجدكي اديغو كجرو ايان اركي داد تجسين ايو بانانك ايان كو فاريستي وحان مقلي مركي دادكي صوب بحين اهو شيخي شيخي وو بحي البابك لا ايو ليه مساجدك البابكي اياتك بحدي غوريغاغا ايان كو ايميت غوريغا مركان ايميت نا وحا ليري شيخ يشيخ انا انا نوغو مسو لابتو ايا ليري وان سو بحي وحان اسري موتادا ودا او عان اي ايا جرتو او اديغا اد كو بدان تahay وداداسي مر ايان اسري ودادي مر الا مركان سو مارو ما با سو مرتيد بو على اي حال انيغو عربت عمل كو رادينايو او رياداسي تو ايو وحياباهاس لا ليهي ان لا ارغا غحسنahay inaad ii fasirto anigu oo raadinayo ayaa ilaahay waxaan weydiistay waa markii ugu horeysay oo aan soo xasuusto ina ilaahay ani aan baryo markasta waan isdhahay ilaahay bari wiilkaaga ilaahay u tuug inuu shaqo u helo waan isdhahay laakiin riyada qof ii fasiro ayaan raadinayay markii ugu horeysay riyada qof ii fasiro la ii sheegana waan ku hungoway inaan helo waxa la ilaahay mar masaajid oo meeshaan oo magaranaysay oo ka dhisooya مرنا أنت عيل أيو كقضويا مرنا أنتو مساكين وحو سو قيبنويا مرنا بادي أيو آذي كفن أيو سو قيبنويا مر وحالي يري كتب أيو قيبنايا ميل أنيغا آن كاهلو أيام بوايي بيتري إلهي بان بري مرك إلهي يو شيخ ريمي إلهي يو إلا كولنسي أنيغون آن كود بوني الله قبرنا السيق قال إيغا دكتب الفيري مسكين كان دليل كاع يا او فقير او الهي اوباهن اي الهي وحي كبريوسا ان سدب فضوت اي كولا كولانتو سبحان الملك القدوس معجزه ماشي كدا عيسى بالفيري اني ما اوغي اني غو هبين من هذا كما امرك موت اسكسو سارن تليفون على يسو دري شرك تليفون كي انقبطي اي شيخ مياها عوض عانه لغو كيني جري لما كينين عانه سو قدو اسلامرك ماش عانيه آنكو استاغي رين عيغان فيريي ميل عان لغو قد عيان عركي عانه ايان كل لحدي ولا شي دي فرو عانه غلاس ماها فرو عانه امسا قدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين gabadhi markay indhaha iga qaaday ina ani ahay ay ogaatay oo hinay jabsatay aniga marka naxdin waxaan leeyahay gabadha wax ma ku soo degay dadka qaar waxaa jiraan markay ani arkaan wax saga soo dega ma aqaani sababta kuwaasaan u maleeyaa marka aniga waa yaabay gabadhi waa waxa soo baxday gabadheeda soo baxday ii sheeg adiga hooy maxaa ku daaray hooy maxaa maqashay waxa dadka dhan waxay u haystaan telefoon in loo soo diray geeri loo sheegay ayay u maleeyaan ayadana waxay la yaaban tahay intii maalmood ay i raadinaysay ay i weysaneed allah subxaanahu wa ta'aala markii ay bariday ilaahayow sheekh riimi si dhib fudud leh iigu sahal ay tiri anigoo mootareeda barab aan leeyahay halkee soo istaagay furuu caana ah meeqa waay ani aan dhahooyo ayay ma garanaysaaye wayb iska jilbootay bo macnaha markaasaa waxay dhahday ninkan muujeedino ninkii meeqam isbuucaan raadinayaa layidhi ninkan muujeedino ahaa waa soo sheekh riimigii ma aha intuusan iga fakanin halay soo qabtay dhahday marka ani waxaan u maleeyaa wax maa laga haleey ii sheeg adiga ilmahaaga maa yacni gadaashaad wax haleeyeen si kalaan u fahmay bu subxaana allah ii soo qabtay markii la dhahay sheekada way isbedeshay marka caana caana ma taagna man la ordi karo nin weyn oo ordaayana ceeb waay isagoon waxba hubsanin mo haye